مشرح مدحويني بودلان محمود قليف حسن وكم إذا مشرحين توتاقن حلك مدحتين مدى بودلان أي لعق قد قيد اسمها قرون دها مرا أواري وربحين توار كان وحا مقالة قروي نوغو صودري وريهنا سعيد صونا إنجنير محمود خليف حسن جبية وحا وكم دي هاي مرشحين تبنت لأن ترتمى يهوران تسنة كالواكون يسقالي طبعا waxaan inta badan ka qayb qaataa arimaha dib u dhiska ee dalka gaar ahaan dhinacyada arimaha bulshada shalay galinkii dambe booqasho uu ku tagay garoonka kubada cagta miraa waare ee magaalada Tengarowe waxa uu $10,000 Mareykanka ah ugu deeqay dhismaha garoonkaasi isla markiina waxa uu ku wareejiyay gudiga ku howlan dhismaha garoonkaasi dadweyne kala duwan oo ku sugnaa garoonka ayaa musharaxa uga mahadceliyay deeqdan lacageed ee uu soo gaarsiiyay gudiga ku howlan dhismaha garoonka waxayna sheegeen inuu yahay shaqsi ku dayasho mudan isla markaana shacabka Puntland ay taageersan yihiin sida ay uga go'an tahay inuu ka qayb qaato dhismayaasha kala duwan ee goobaha bulshada loogu adeego garoonka Mirawar jeedada waxa weeyaan oo inaan lacagtii musharax Maxamuud Khaliif Jabiye aan aniguna maleesha ku wareejiyo gudoomiyaha gudiga oo qareemida garoonka Mirawar aan ku wareejiyo dalkaaga aad wax ku darsatay waa sadaqo sadaqooyinka jaariyada weeye waxa weeye ilaahay ku barakee ilaahay ku barakeeyo jabiye waa maasan yahay musharrixi koowaad ee Puntland ee lacag darsaday weeye si gaar ah ugu maalcelinayna kuwa kalena waa ku qiimeynayna waxa sameeyaan ninkii ballanqaadkiisa ka soo baxana sidaas oo kale ugu maalcelinayna ninkii ka soo bixi waayana darbiga lagu soo dhajinaya aad baa maasantii qabana lama helin karo hadaan sport iyo iyo ayna jirin maartay jirdhis aanay jirin runtii muhiimad weyn bay dhalinyarada u leedahay insha Allah aniguna isbeddelka aan rajaynayno waxaan siin doonaa muhiimad gaar ah runtii dalka markaan marayay waxaan nasiib darro inaan arkin garoon dhameystiran kuma aanan arkin insha Allah waxaan ballan qaadayaa hadii aan ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland 2019ka garoonkan uu noqdo garoonkii u horeeyay oo dhameystiran oo ay Puntland leedahay si mugnada qaadin kara ilaa 5,000 oo qof ama ka badan qaadin kara inuu noqdo ayaan Ilaahay idinkiis ballan qaadayaa waana ka dhameyn doonaa hadii Ilaahay idmo runtii waxa nasiib darro ah dhalinyaradu inay ka cabanayaan in ballan qaado badan loo sameeyay inaan waxba ka suurtagelin laakiin anigu waxaan leeyahay in yar oo la hubo oo hubaal ah baa ka qiimo badan wax weyn oo la ballan qaado oo aan la gaarin baa ka qiimo badan runtii maasha Allah hadduu joogo waxaan jeclahay inuu halkan yimaado si lacagta aan ugu wareejino aan ballan qaadayo dhalinyarada sportiga aan ugu wareejino maasha Allah runtii iyo maamulka runtii waan uga mahadcelinayaa isxilqaanka ay isu xilqaameen in garoonkan la dayactiro marka waxaan galabta ugu maartay ku wareejinaynaa oo aan rabaa inaan ku wareejiyo garoonka oo aan kaga qayb qaadanayno $10,000 haddii Ilaahay idmo waxaan u maleynayaa reer Puntland ballan qaada waa ka soo daaleen yaa waxaan ballan qaadadeen waa inay noqdaan kuwa dhaba insha Allah saasayna dhab u noqon doonaan haddii Ilaahay idmo sidaas oo kale baanu garoonka gaalkacayo ay dhalinyaradu noogaga cawteen iyadana aanu ku mulkisiinay ballanqaadkii aanu samaynay aan ku nidhi caawa ma seexanaysaan idinkoo ballanqaadka haysan Socodsoona Kalsan TV Garoowe.